gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland mudane Xasan Yuusuf ayaa maanta shir jiraayad ku qabtay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxaana ka warbixiyay halka ay marayaan howlaha u diyaar garowga doorashooyinka ee Soomaaliland waxaana uu fariintan u diray bulshada Soomaaliland guud ahaan inaanu bulshada reer Soomaaliland u sheegno ilaahay mahadii diyaar garowgii u dambeeyay doorashadu sidii loogu talagalay buu socdaa waxaan kala u sheegaynaa dhammaan danayaasha siyaasadda xisbiyada iyo ururadaba inay u diyaar garoobaan doorashadii saddex xisbi ayaa waxa u haray saddex maalmood oo berri oo wadaniya saa dambe oo ah kulmiye iyo maalinta ka dambeysa oo xisbiga u cida waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan danayaasha siyaasadda xisbiyada iyo ururada oo intii muddadii uu kambeynku socday si fiican u ololeeyey badankii una hoggaansamayey shuruucdii iyo nidaamkii iyo awaamiirtii guddida anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa komishanka doorashooyinka qaranka haddaanu nahay guddida anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka muddada 20-ka cashood oo had iyo habeenba ay shaqaynayeen si ay u ilaaliyaan xeerarka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa uguna ilaaliyaan xayndaabka muxuu ahaa campaign ee ururada iyo siyaasaddu ay sameynayeen diyaar garowga ugu dambeeya ee doorashadu wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay dhammaan laamaha amnigu waa u diyaar goobihii lagu codeynayay oo ka kooban 2684 goobodna waa diyaar shaqaalaha goobaha ka shaqeynaya ee jaamacadaha dalka laga qaatay tababarkoodii ugu dambeeyayna waa loo soo xirayaa ayaamaha soo socda ilaahay mahadii 5-ta casheeda mar waxaan rajaynaynaa in ilaahay si nabadgelyo ah inoogu dhameeyo doorashadana si nabadgelyo ah inoogu dhameeyo waxaan ku codsanaynaa mar labaad shacabka Soomaaliland inay ilaaliyaan amniga guud ilaaliyaan lana shaqeeyaan laamaha amniga si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay oo dhammaantood howlgalka doorashooyinka kala shaqeynaya si dhow ugala shaqeynaya komishanka doorashooyinka waxaan rajaynaynaa insha allah in ilaahay doorasho si nabadgelyo ay noogu dhammaato inaynu gallo 13 November waxaan xusuusinaynaa bulshada inay ilaaliyaan amniga guud inay la shaqeeyaan laamaha amniga muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inay soo diyaarsadaan kaararkoodii saxda ahaa waxaan ogeysiinaynaa muwaadin bilaa kaar inaanu codeynaynin muwaadin warqad sita in warqadihii hore loo bixiyey inaanay codeynaynin muwaadin kastana kaarkiisa wuxuu u baahan yahay inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey uu aado si uu codeeyo waxaan rajaynaynaa inaad nabad ku codayn doontaan